waxaa maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada ay soomaalidu ka wada xiriiro aad loo hadlayaa ciidamada booliska dowladda federaalka ee soomaaliya ee sida gaarka ah u tababaran ee haramacad kuwaas oo sawiradooda iyo warkoodu u qabsaday baraha bulshada dad badan ayaa baraha bulshada aad u wareejinaya sawirada xayawaanka haramacadka iyo ciidanka dowladda ee loogu magacdaray ciidanka ayaa ka qayb qaatay howlgal dowladda ay ka fulisay xarunta ururka ahlu sunna ee magaalada dhuusamareeb kadib dagaal ka dhacay magaaladaasi ciidanka haramacad ayaa sidoo kale qayb ka ahaa ciidankii la geeyey magaalada baydhabo xilligii doorashada koonfur galbeed waxaana sidoo kale loo daabulay qaybo ka mid ah gobolka gedo ciidanka haramacad oo ka tirsan booliska dowladda federaalka ee soomaaliya ayaa la aasaasay markii uu xukunka qabtay madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo waana ciidan si gaar ah loogu tababaray ka hortaga rabshadaha iyo dagaalada ka dhaca magaalooyinka ciidankan oo tir ahaan lagu qiyaasay 1000 askari ayaa waxaa tababaray dowladda turkiga oo gudaha dalkeeda u qaaday halka qaarna ay tababarka ku qaateen xerada turkisom ee muqdisho kenya ayaa lagu wadaa in maalmaha soo socda ay wadahadal ka gasho sidii ay ciidamadeeda uga baxayaan dalka soomaaliya sida uu ku waramay wargeyska nairobi ka soo baxay daily nation wargeyska ayaa sheegay in wasiirka gaashaandhigga kenya monica juma ay hormuud ka noqon doonto wadahadalka oo qayb ka ah qorshaha ciidamada amisom soomaaliya looga saaray 2021 ciidamada kenya ayaa bishii oktoobar 2011 gudaha u galay soomaaliya si ay halkaa ugala dagaalamaan xoogga al-shabaab oo khatar ammaan ku hayay amniga waddankooda waxa ay hadda ku sugan yihiin qaybo ka mid ah jubbaland tan iyo 2011 xoogga al-shabaab ayaa weeraro dad badan ay ku dhinteen ka fuliyay gudaha kenya taasoo keentay in qaar ka mid ah shacabka iyo siyaasiyiinta dalkaasi ay dalbadaan in ciidankooda laga soo saaro kenya warkan ayaa soo baxay xilli toddobaadkan uu dagaal xooggan ciidamada dowladda soomaaliya kuwa maamulka jubbaland ku dhex maray degmada beled xaawo oo dhacday xuduudda labada dal qaar ka mid ah ciidanka jubbaland ee looga awood roonaaday dagaalka ayaa u baxsaday dhanka kenya sida ay b b c da u sheegeen dadka deegaanka kenya iyo soomaaliya ayaa isku haya arrinta xuduudda badda ee kala qaybisa labada waddan waxaana sannadihii dambe sare u kacay khilaafka u dhexeeya qorshaha golaha ammaanka ee qaramada midoobe ayaa ah in marka la gaaro 2021 ay ciidamada amisom ammaanka soomaaliya ku wareejiyaan ciidamada xoogga qaranka arrintaasi oo aan loogeyn sida ay u suurtagelayso